bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wada salaamay dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeena Soomaali Cooking Culture intay habeenatay habeen wanaagsan intay maalinteena maalin wanaagsan goor kasta iyo goob kasta aynu joognana alla subxaana wa tacaala khayr baynu weydiisanaynaa dhammaantiin waxaa lasoo dhawaada walaalaha cusub maasha allah nagu soo biiray walaalihii horena waa mahadsan tihiin maasha allah tabaarak raxmaan aad u mahadsan tihiin inta channelkeena faafinaysaan intii ka faa'iideysanaysana gaarsiinaysaan biidnillaahi tacaala waxaad moodaa baryahan maasha allah brogaraamada inay inaga yaraadeen walow aan soo daayo brogaraamo aad marka la eego youtube-ka ugu yar maasha allah mar walbana aynu jecelo wax cusub oo dadka yacni indhahooda soo jiita inaynu keeno waxaa ka mid ah brogaraamka maasha allah la yidhahdo the beauty of silence ama quruxda aamusan brogaraamkaas waa brogaraam aan ugu talagalay yacni qofku marka uu taymkiisa iska haysto waqti yar koobkiisa shaaha iska soo qaato tusbixiisa iska soo qaato ilaahi subxaana wa tacaala xusaayo inuu iska daawado quruxda alla subxaana wa tacaala abuuray kuna fikira in badan oo eego waayo haddaynu mar walba hadallo waxaa inoo fiican mararka qaarkood inaynu afkana nasino maskaxdana nasino indhaha laftoodana wax qurux badan ku nasino markaa taasna waa taa maasha allah brogaraamka ka faa'iideysta kuna fikira waayo wax kasta waxa fiican qof bini aadankii wixii soo maraba inuu cashar ka qaato maaha intaad eegto wixii inay ku dhaafaan laakiin cashar ka qaado hadduu wuxuu khaldan yahay aad aragto inuu khaldan yahay cashar ka qaado inaad adigu samaynin haddaad aragto wixii inuu saxan yahayna cashar ka qaado inaad yacni adiguna aad samayso biidnillahi tacaala intaa ka bacdi maasha allah maanta waxa weyn barnaamijkeenii maahmaahaha iyo murtida afka hooyo inaga markaad eegtana alxamdulilah ilaah subxaana wa tacaala wuxiina siiya dhaqan iyo diin maasha allah aan dhannaba u kala bixin dhan kasta iskaga soo wareegaya dadkeennii hore ee mahmaaha inoo sameynayay ee murtida inoo sameynayena waxay ahaayeen dad u eegayay markaa diinteena islaamka maasha allah sharafta laynu haysano mahmahdiina maanta iyana waa saddex leh waxay leedahay saddex waa laga durkaa ama saddex lalama dego ama saddex lalama rafiiqo ama saddex lalama socdo saa doontabaad ugu qaado saddexdaa maxaa ka mid ah waa caalim ilaahay aan ka cabsanayn oo ilaahay ka cabsi laga waayey hadrad xishood laga waayey iyo ciroolaan dantiisa aqoon saddexdaas waa saddex aad run ahaantii u dhib badan waxaa markaa looga durkayaa saddexdaaba caalimka qofka caalimkaahi waxa fiican cilmiga inuu alla subxaana wa tacaala isagu marka horeyse kaga cabsado markuu kaga cabsaday isaguna ummadana uu yidhaahdo alla ka cabsiga faro laakiin qofkii caalimka haddii isaga alla ka cabsi laga waayo horta koow waxaa laga yaabaa adu qofkan waxaad u artaa qof cilmi leh oo diin leh waxyaabo badan oo qaldan uu soo jeediyo waxaa laga yaabaa inaad moodo inay saxan yihiin oo aad ku lunto ama waxaaba laga yaabaaba qofka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka u horeeya ee naarta gelaya inay ka mid yahay maxay qof caalima laakiin si aan ilaahay dartii u sameyneyn cilmigaas iyo yacni cibaadada uu cibaadeysanaya iyo waxaa khayrka ugu dhex jiro laakiin hal lagu sheega u sameynayay marka waxaa laga yaabaa adiga laftiisu inaad isagoo kala noqoto qofkaas qofka caalimkii mar walba waxaa looga baahan yahay inuu isagoo alla ka cabsiga kow ka ahaado ummadana uu ugu yeedho ku dhaqmo ummaduna si ay ugu dhaqanto maasha allah tabaarak raxmaan laakiin qofka caalimkii haddii uu isagu boodo isagoo alla ka cabsiga ka fogaado ummadda inteeda kalena waxaa laga yaabaa inay leexato adigana inuu ku leexiyo waxaa laga yaabaa waddo khaldan in wax kuugu sakhro oo adiguna aad rumaysato ood iska daba raacdo marka qofka caalimkii hadduu ilaahay ka cabsan waayo waa musiibo weeyaan ummadda culimadeeda iyo qofka caalimkeediina waa ummadda madaxeeda qofka hadduu madaxu xanuuno ama oo madaxa mushkilada kasoo gaadho jirka inta kalena waa la dhibaatoonaya ta labaad waa cadrad xishood laga waayo qof dumar haddii xishood laga waayo waa musiiba iyaduna qofka dumara sideedaba waad aragteen dumar iyo ragba horta xishood waynu u baahannahay laakiin haddana xishoodka dumarka aada ugu sii baahan inaga codkeena xataa waxaa la yidhi waa cawro jirhkeenu waynu ka cawro badanay ragga waa aragteen ragga waa xudunta iyo labada low inta udhexaysa ama labada jilib laakiin inaga jirhkeenu labada gacmood iyo wejiga mooyane inta kaloo dhani waa cawro sida aynu uga cawro badan yahay jirhkeenu ayaa hadalkeenuna ragga uga cawro badan yahay oo ficilkeenu ragga uga cawro badan yahay oo waxaynu sameynaa ragga uga cawro badan yihiin marka mar walba waynu uga baahi badannahay inaynu xishoonno ragga marka layna baaldhigo
marka cadrad xishood laga waayay iyaduna waa ceeb weeyaan. ta kale qofka dumari markay kharibanto ama ay xishoodka ka tagto iyadoo qura kuma koobna, iyadii baa sharaf dhacaysa, ilmahay dhashay baa sharaf dhacaya, kay la dhalatay baa sharaf dhacaya, kii dhalay baa sharaf dhacaya, yacni ceebteedaasu ciid kastay gaadhaysa marka la eego. waayo sideeday marka hore tahay waa hooyo, waxaa laga yaabaa intaasoo caruura iyo intaasoo faamili iyo intaasoo reer oo xidid iyo xigaalbahba isku xidhaysaa. marka qofkii yacni saa isku xidha ahaa haddii isaga dhibaata soo gaadho waxa weeyaan dad badan bay dhibaatadaas u gaadhaysaa. marka cadrad xishood laga waayana iyana mushkiladeeday leedahay, waa laga fogaadaa. ta saddexaad waxa weeyaan roolaan dantiisa aqoon. qofku hadduu dhalinyaro yuhu dhacdhaco la yaab ma leh, nolosha u cusub, shaqada u cusub, xoogga u cusub, waayaha u cusub. laakiin qofku hadduu ciroolo yahay oonu dantiisa aqoon dee wax u dambeeyaaba ma jiraan. adigana waxaa laga yaabaa inaan waxba kaa dhagaysan. qofka yar waxaa laga yaabaa haddaad waaniso inuu ku maqlo uu isu soo kaa taago, ama waxaaba laga yaabaaba inuu caqli u soo kordhayo oo qofku sanad walba maxaa la markastoo gaws kuu soo baxo markastoo gur kuu kordhaba caqli baa kuu kordhaya. laakiin qofkan isaga caqlooma laabna qofka ciroolaha hadduu dantiisa garan waayo isaguna waa ayaan darro kale, adigana wuu kusoo gaari doonaa. qofkana yacni isaguna dhibaatadiisu ma yara. marka insha allah taala ciroolaan dantiisa aqoonna waa mushkiladeeda weeyaan. waayo isagu inuu qofka ciroolaha hay ama weyni inuu qofka dhalinyarada ku waaniyo weeyaan dantiisa. laakiin isaga haddii lagu waaniyo dee xagee loo yaaci doonaa? Soomaali maxay ku mahmahda geela maxaa la yidhi duqdiisa durdurisay caalamkiisa maxaad malayn. haddii qofka weyni isagoo leexsamo ama qaloocsamo iyana waa mushkiladeeda. marka maasha allah maanta mahmahdeena maanta waa saddexdaa: ciroolaan dantiisa aqoon, cadrad xishood laga waayay, iyo caalim ilaahay ka cabsan waayay. waxaad moodaa inay aada saddexduba imika waayahan dambe dadkeena ugu soo badanayaan oo qof cilmi leh oo maasha allah iyo siduu qur-aanka ilaahay u akhriyayo ama siduu yacni qofkaasi u tukanayo aada la yaabayso ayaa haddana mararka qaarkood ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa aada moodaysa inay ku yar tahay. oo waxaan ku dhaha ama xag qabyaaladeed u leexanaya, ama xag adduunye u leexanaya, ama xag waxaan ku meel kale u leexanaya. subxaana allah la yaabaysa odaysa qofkan qur-aankan u akhriyaya iyo khayrkan uu ku dhex jira xagu ka maraya. dumarkina waad aragtay imika xishoodka aad buu inoogu yaryahay, aad iyo aad iyo aad baa cadradaheen xishoodka ugu yaryahay. wax badan oo dumarkeenu ka xishoon jireen, wax badan oo aanay afkooda soo marin jirin, wax badan oo indhahooda ka rogan jireen dumarkeena hadeerto waxaan ku subxaan allah waad la yaabisa. weliba markaad eegto aaladan social media aad eegto, aaladan social media markaad eegto aad ba run ahaantii cadradaheen xishoodka uga tageen. allah subxaana watacaala ha inagu soo celiyo. wallahi mararka qaar badan oo talo dadkan miyaanay dad la dhalan, talo allah subxaana watacaala dadkan miyaanay garanayno ilaahay subxaana watacaala abuuray uu daalacanayo uu fiirinayo khaladkanay samaynayaan. bal haddaba allah subxaana watacaala xataa hadday ka cabsi waayeen dadkan miyaanay walaal lahayn oo aanay ka cabsanayn oonay ka xishoonayn? maxaa ta kale walaalkii miyaanu damiir lahayn? maxaa dayuu iska dhigay yacni intuu inantooda ama walaashii ama hooyadii ama qof ehelkiisi waxaan samaynayo? mararka qaar badan se qofkan tolo miyaanay hooyo ka dhalan, miyaanay hooyo dhalin oonay hooyadeed mar walba naxayn qofkan markii waxaa mushkiladaha samaynayso. mararka qaar badan se qofkan tolo miyaanay ehel ka soo jeedin, ilaa xataa intaba ceeb baad usoo duwaysa, naftaada qura ma ceebeynaysid. subxaan allah, miyaana qofkan aakhara xasuusnayn? taasuna waa ayaan daro. roolaan dantiisa aqoonna waabaynu aragnayo in badan imika waxaynu aragnaa qof intay dantiisi dayacan tahay oo waalidkiisii dayacan yahay oo awlaadiisii dayacan tahay haddana dana kale u socda, ama dana siyaasadeed ha noqoto ama dan kale qof kale leeya ha noqoto, isagu dantiisa aan garanayn laakiin dan kale waloleynayo kanaan qaban kanaan qaban kanaan qaban kanaan qaban tahaya ama haysaba. markaad nolosha qofkaa hoos ugu noqotana ood eegtana qofkaa noloshiisu ay eber tahay ama isaga laftiisa u baahan wax caawiyaba, halku yacni dad badan yacni u leeyahay waxbaan u qabanaya. markaa saddexdii imika aad bay inoogu badan yihiin markaad eegto. laakiin dadkeenu maasha allah hore dad aada u xikmad badan bay haayeen. 100 sano ka hor baa laga mahmahay. allah baynu subxaana watacaala ka magan galaynaa inuu allah subxaana watacaala saddexdaa inaga dhigo: qof caalima oo ilaahay ka cabsan waayey, ilaahay subxaana watacaala inagama dhigo; cadrad xishoon weydana allah subxaana watacaala inagama dhigo; ciroola aan dantiisa aqoonna allah subxaanahu watacaala inagama dhigo.
insha allahu tacaala intaynu dib u kulmayno barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.